laakiin ma aha sheekhii inuu soo istaagoo dhaho ninkii bukhaari ahaa oo govanor niye ahaa bansaka la soo hadlayo waxaan kala hadlay a b c culumada mara waaa laga rabaa culumada waxaa laga rabaa dhibaatooyinka markay dhacaan oo kale o in ay iyagu shiraan oo dhibkii intuu ka jiraa see loo waajahaa labo luqada ay adeegsanayaan inay noqoto luqad aad adar looga fiirsaday markuu qofka masaajidka ka hadlaayo iyo markuu ublika hadlayoabmarkaad ublic ka hadlayso oo dad si caam aad u hadlaso uamaadalinyarada aad la hadlayso waa in aad hadalkaaga u weylaysan yahay waxa aad ka hadlaysa inay kuu cad yihiin cidda aad la hadlaysa inay caddahay waqtiga ku haboonaad hadalka ku haboonyah inaad ka fiirsato culmadoo kale inay adeegsadaan la tashtaan dhalinyarada mdiyahoo kae o hadaa ku haboon miaa inay la tashtaan qof qaanuuni ah oo adala intaadan ku hadlinkaa iiriy maxaa yeay qofka caalimka ah hadalkiisa waa hadal dhibkayn karo meel fog gaari karo marka waxaa laga rabaa in uu qaanuuniyan hadaliaga i waxaad arkaysaa qof masaajida u bartay inuu ka hadlo

oo hadana dhina la siyaasiyinta garabka ma dhinac kale ku wata arimaa la leeyahay marka siyaasiga iyo culmada waqtiyadan dambe waa isku milmeen saaiib y noden taasaa keentay culmadii inay anartooda yareeyaana jma aa adleno na na an iud siyaasada way ku milmatay waqtigii romaanka hadaan fiirino oo laysku dayay in la dilo nabi ciise laysku dayay oo balfe la dilayba zakariya iyo wiilkiisii yaye kaniisadda iyo siyaasadda isdhexgal weyn baa ka dhacay taasoo keentay xataa mararka qaarkood waxyaalo fara badan in laga dhex adeegto kaniisadii laakiin markaa islaamkau imaano wuu ka duganyaa islaamku waa diin iyo dawlad iyo nolol iyo aakhiro soomaadan garan ara taaa taa midda labaad hadaan u soo noqono mslimiinta kenya waa aaliya o dhibka labaad haysto culamada waxaaw mujtamacan kaleeta hadda kacsan mujhamac soomaali maaha ab culumadii laftigoodii haday noqdaan labada geesba culumadaan soomaalida iyo culmada aan soomaalida ahayn saameyn guud oo caama ma laha somad gaan caai waxaa keenaya dhanka luqada soomaadan garan a culumadeena a ad somaalido kale mawduucyada ka hadlaan oo a soomaaliga a uga hadlaan badanaa baahida dhallinyarada way ka hadlaan fasaadka way ka hadlaan dhibaatooyinka faraha badan way ka hadlaan laakinse mujtamacaan kaleeta aan m soomaalida ahayn ma gaaro somadan garan khitaabkooda ihadalkooda somalanakwaxaa loo baahanyaha in la helo culumo muslimiin ah ee gaarsiin karta dadkan kaleeta kenyaanka aan mslimka ahayn danta guud maadaama la wada ahadad wadan ka dhaxeeyo qofka caalimka awa kitaabkiisu inuu gaaro mararka qaarkood markaad la sheekaysato oo aad islaamka oga sheekayso aad bay ola dhacayaan su laama xuquuqda u siiya haweenka markaad kala hadasho fasaadka islaamka suu oga hadlay aad bay ola dhacayaan soomaada aanm ka ogo waxaa jiro dhankaa gaab baa ka jiro oo loo baaha iitan labaadna waxa dadka aan muslimka ahan kenyanka ah warba umaba hayaanba diinti

taas waa su-aal waxayna u baahantahay culummada inay xiriir yeeshaan oo arimaha dhacay oo waaqica ah marka iyo arimaha soo socdo inay ka leeyihiin xiriir kadibna ay waajahaan mathalan khudbooyinka isbuuca soo socdo in laga hadlo mathalan muxuu ahaa dhibaatooyinka dhib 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 loo loo waajaho taas marka waa kenlhayd kacdoo iy in la arko wiii ay sameya wayaaa kalee o baammaa aajidk lyaku ekaani ina atsuuqyadii dadka kala hadlaan waa kaloo loo baahanyaha odadka aaraauhayni culmmada siyaasiyinta way utagaan wayna u sheegaan laakiin ma aha heik inu soo istaago dhaho ninkii bukhaari ahaa